subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiyeysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dib u dhac maanta ku yimid shirka wadatashiga doorashooyinka uu iclaamiyey madaxweyne farmaajo ee lagu qaban lahaa magaalada Garoowe; maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey goorta uu furmayo shirka ay baydhabo ku yeelanayaan guddiga shale uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble; puntland oo la sheegay in gobolka bare ay ku qabteen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab; xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh oo COVID-19 oo laga helay dalka; wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday dalka Kenya; iyo doorasho adag oo ka dhacday waddankan Kosovo iyo natiijooyin hordhac oo ka soo baxaya. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet. Waa subaxnimo Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15 bisha 2aad sanadka 2022. Warkaas oo dhan Amal Yuusuf Macalin. Cali Ibraahim Cabdullaahi saxaafi, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid shirka wadatashiga doorashooyinka oo iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya ee lagu qaban lahaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Isniinta maanta ah waxay ku beegan tahay maalinkii loo asteeyey inuu furmo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa shirkaasi u iclaamiyey in lagu qabto magaalada Garoowe ee Puntland, balse Puntland oo taageero ka helaysa Jubbaland, midowga musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto Muqdisho. Sidoo kale Puntland waxay ku talisay in shirka lagu casuumo dhammaan saamilyada siyaasadeed ee Soomaaliya si xalka madambees ah looga gaaro khilaafka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya. Waxay u muuqataa in maanta uusan qabsoomi doonin shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna caqabada koowaad ay ka taagan tahay in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuurayaan halka laga dhigayo gogosha shir ay mar kale madaxda ay isugu yimaadaan oo muhiim u ah qabsoomidda doorashada dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii uu u furmi lahaa shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo oo qorshe u ahaa in Garoowe la isugu tago maanta oo taariikhdu ay tahay 15 February. Guddiga farsamo ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa ay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 14 qof waxaa qayb ka ah xubno ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan in shirka lagu qabto Garoowe, waxaana xubnahaas ay soo magacaabeen ugu tuweyn wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiir dowladaha madaxtooyada Jubbaland, iyada oona maanta la filayo in xubnaha guddigaasi ay baydhabo ku kulmaan. Guddiga farsamo ayaa gogol xaar u ah shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan oo lagu dhammaystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalkii shalay lagu magacaabay xubnaha guddigaas. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey goorta uu furmayo shirka ay baydhabo ku yeelanayaan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inooga warramaya. Iyadoo magaalada baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya islamarkaana uu ku furmayo shir u dhexeeya xubno ka socda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, ayaa waxa arrintaasi ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu ka warbixiyey waqtiga uu furmayo shirka u dhexeeya xubnaha ka kala socda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo waxyaabaha looga hadlay intaba, isagoona sheegay in shirkaasi ahmiyaddiisa ay tahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Wafuudii guddiyadii madaxdii wasiirada ahaa waxaan sugaynaa, waxaan rajaynaynaa islamaantadan inay imaadaan baydhabo shaqada nagu soo foolle. Waxaanu ku rajaynaynaa shirka inuu si official u furmi doono ama si rasmi u furmi doono Britole oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16 bisha February, hadduu Ilaahay yiraahdo. Shirkani sidiisaba saan daba socdaa shirweynihii wadatashiga qaran ee looga hadlayo runtii arrimaha masiiriga ee dalka kan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo aad la socoto 3 bisha February uga furmay magaalada Samareeb madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Runtii
arrimaha umbo daba socda gudigan baahida keentana waxa waaye in arrimaha hore madaxda ugu wada hadleen si gudigan uu ugu sameey lahaa urkan bixin farabadan runtii uu ugu gol xari lahaa madaxdiina aan rajaynayno wasiirada masuuliyiinta ay u magacaawdeen hawshaani in wax badan ay arintan ay ka fududay doona runtii kadibna madaxdi ay shir isugu imaad doonto iyadoo wasiirada wakiilada ka ah istaadiyada ee dawladda federaalkaba intaysan madaxdu isku imaan ka hor wax badan isla meel dhigi doona san rajaynayno insha Allah halka gaarida doorashada Soomaaliya ayaa waxa ka taagan khilaaf adagkaasi oo ilaa hadda ay ku heshiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona shirkaasi ka furmayo magaalada Baydhabo uu ku soo aadayo xilli uu baaqday shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ka dhici lahaa magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland farxaan aad baad u mahadsantahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la sheegay inay sheegay in ay gobolka Bari ku qabteen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan ciidamada sida gaarka u toobran ee maamulka Puntland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay buurleyda gobolka Bari iyagoona gacanta ku soo dhigay amir ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno ku welinayay shakhsiyaadka la qabtay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa qarxiyada lagu aasoo jeedidka u dhaxeeya buurleyda galgala iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Bari halkaas oo marar kala duwan qarxiyo lagu la eegtay ciidamada maamulka Puntland sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen qaar ka mid ah maadooyinka laga sameeyo waxyaabaha qarxa kuwaas oo Al-Shabaab doonayeen inay qarxiyaan ciidamada maamulka Puntland weli ma shaacin tirada iyo magacyada amiirka iyo shakhsiyaadka kale ee lagu soo qabtay howlgalkan laga fuliyay buurleyda gobolka Bari inta badan ciidamada Puntland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliya buurleyda gobolka Bari iyo sidoo kale deegaanada u dhow halkaas oo marar badan oo dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland wareega hanad aad buu mahadsan yahay Muqdisho hadaan u soo laabanana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay xaaladihii u dambeeyay cudurka coronavirus oo u muuqda inuu ku soo laba kacleeyay Soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyay 91 qof oo qaba xanuunka COVID-19 kuwaas oo ku kala nool Muqdisho iyo deegaanada maamulka Puntland 85 qof oo ka mid ah dadkaas waxaa laga diiwaangeliyay Muqdisho caasimada dalka halka 6 soo hartayna laga diiwaangeliyay deegaanada Puntland sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in 4 qof ay u geeriyoodeen cudurka halka 6 kalena ay ka soo bogsadeen Kenya hadaan aanana wasiirkii hore ee gaashaan dhiga dalkaasi Kenya Maxamed Yuusuf Haaji ayaa ku geeriyooday dalkaasi Kenya maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray Allahu naxariiste senatorkii ismaamulka Garissa Maxamed Yuusuf Haaji ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi isagoo bilihii ugu dambeeyay xanuun kala duwan dareemayay iyadoo geeridiisa uu xaqiijiyay xildhibaan Aadan Barre Ducaale gudoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo isagana laga soo doortay ismaamulka Garissa Maxamed Yuusuf Haaji ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee taariikhda fog ku leh guud ahaan dalka Kenya muddo 4-5 bilood ayuu Aadan Barre Ducaale xaqiijiyay inuu xanuunsanayay marka horena sinta ayaa laga hayay ayuu yiri oo dalka Turkiga ayaa lagu soo daaweeyay Maxamed Yuusuf Haaji ayaa muddooyinkii dambe waxa uu hoggaaminayay guddi dawladda Kenya ay u xilsaartay inay ka shaqeeyaan wax ka beddel dhab ah oo lagu sameeyo guud ahaanba dastuurka Kenya marxuumka waxaa sidoo kale horay uu soo noqday wasiirkii difaaca ee dalka Kenya xilligii uu talada dalka Kenya hayay madaxweyne Mwai Kibaki wuxuu sidoo kale soo noqday barasaabka gobolka Garissa iyo xildhibaanka deegaanka ijaara ee ismaamulkaasi iyadoo geeridiisa ay ka tacsiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya senator Yuusuf Haaji ayaa si weyn uga hadlay jiray midnimada Soomaalida Kenya iyo in ay si midaysan u wajahaan xaaladda siyaasadda oo aysan wajihin iyagoo kala furfuran waxaana had iyo jeer uu ahaa qof ku mashquulsan qabashada adeegyada dawladda ee muhiimka u ah isagoona haatan hayay xilka wax ka beddelka dastuurka guddiga loo xilsaaray oo uu gudoomiye u ahaa isla markaana shaqooyin joogto ah ay howshaasi ka qaban jireen isaga iyo guddiga loo xilsaaray
مصلح أبو كرحاجي راديو كولمية نيروبي. ولو حد دقي سنة إنسان ورك الصبح نمائي شبكة دورك KNN حرون تيدا مقدشو doorasho si weyn loogu loolamay ka dhacday wadanka Kosovo maalinkii shalay iyadoo asxaabta wadankaasina ay si weyn ugu rajaysan yihiin in kuraas badan ay ka helaan doorashadani doorashadan oo ah mid baarlamaaniya ayaa waxa ka soo baxay natiijooyin hordhac kuwaas oo muujinaya sida ay xisbiyada wadankaasi codadka u kala heleen inkastoo wali ay jiraan codad badan oo aan la tirin xisbiga Democratic Party of Kosovo oo BDK loo soo gaabiyay ayaa waxa uu helay codadka ugu badnaa isagoo helay in ka badan 41.8% waxaana kaalinta labaad soo galay xisbiga la yiraahdo Democratic League of Kosovo oo asagana LDK loo soo gaabiyo isaguna waxa uu helay in ka badan 15.2% halka xisbiga kale ee AAK loo soo gaabiyo isaguna uu helay 7.2% Ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxa uu imaanayaa ama ka imaan doona xisbiga hela codadka ugu badan kaasoo 4 sano ee soo aadan maamuli doona waddankaasi Kosovo. Gudaan warkii subaxnimaad kala socoteen saaka KNN waa naga intaa.